madaxweynaha maamulka puntland cabdi weli maxamed cali kaas oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda turkiya ku dhaliilay in mashaariicda ay ugu talagashay dalka soomaaliya ay ku bixiso keliya magaalada muqdisho. waxa uu sheegay in madaxweyne kaas intaasi ay tahay qalad aad u weyn isla markaana mashaariicda ay habboon tahay in la gaarsiiyo guud ahaan dalka soomaaliya. waxa uu xusay in ay taageersan yihiin shaqada dowladda turkiga ay ka haysa soomaaliya. mudane kaas oo sidoo kale tilmaamay in aysan jirin mashaariic dowladda turkiga ay ka fulisay deegaanada puntland. mudane kaas oo iska ilaaway in muqdisho ay tahay caasimadii, sidoo kalena iska ilaaway in muqdisho ay tahay magaalada keliya ay canshuur bixiso, canshuurtii muqdisho laga soo qaadana loogu geeyay deegaanada puntland. asagoo waxyaabahaas oo dhan iska indhatiraya ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: shaqada jooga xabiraal oo kuma kulan tobankii wax shaqo oo muuqato oo la garan karana kama haysan rabaa bidla yar la isu miyaa soomaaliya kula sadaan dee waa u tala galay yar magaalo gaar iyo gobol gaar iyo xal ulaydin maaha mar walbo ay timaado deeq waxbarasho oo dadka uga dhalaana mar walba waxa tigi waxay ahaayeen xabar iyo agaarkeeda iyo wax yaroo koobsata gobolladaas dalbakool iyo garan iyo dibooyinka qolga yar oo laga soo qaado. laakiin dankan puntland inaba la shaatay wax taageerada kasaafurada ciidamadaha nagalasisiiyrunteedmadmanaag badan bay soomaali u hayaan haddaba wax badan baa ka faldan oo dalkii waa dal federaala weeye waxaa loo baahan yahay federaalinta bishuu in lagu geliyo dalka. waxaan ka rajeynaynaa turki inay fahmaan isbedelka soomaaliya ku dhacay iyadu wadkan waxa weeye dowlad dhexe keliya ay fadhiso oo federaala maaha. marka konseptiga ah ama sifikirka federaalinta tahay wuu ku yaryaa fahamkiisu iyo qaabka uu shaqeeyo taasigaa keenaysa marka loo baahdo inay dowladda dhexe hadalka madaxweynaha puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu ku sugan yahay magaalada muqdisho islamarkaana uu la kulmay safiirka dowladda turkiga oo fadhiya soomaaliya ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku aadan sidii turkiga mashaariic horumarineed uga hirgelin lahaa deegaanada puntland.